maanta muhiimadda ugu weyn halkan aan u jeegnaa waxa weeye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada eelboorka waxaa laga rabaa inay samayso control ama tendhooyin dhisa ama hangar dhisa meel dadka lagu hayn karo, la degaraan karo oo degdeg u emergency waa laga rabaa. Dhulka waa haysaan, dhaqaalaha waa lagasoo galay, laakiin waa bilaabaysa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar hadday gurmadkan ciidan u baa la rabaa, waxaa la rabaa eelboorka rakaab ka soo degaya inanta neerasi markay fur taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo qofka aan eegno waa la iska riixay arrinta yar yana wax shoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo boosters soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo oon waxmadeeya kale deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo waayo waxa lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa adiga waxa ninkaa dusha ka qabataa. Marka ma jiro dee sas khalkhal ma jiraa leeyahay khalkhal ma jiraa, laakiin dee amar baa jiraaya ila wax walba laga baqayaa waa inuu halkaa wadadu sidii la filayay wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhoweynaya ama cusbaalka shaqeynaya inta ay dhakhaatiirtu u xadideen raa soo dhaafa waa ku ekaado ila khatar la wada geli maayee. Dadkeenu hadda jeer waa kuwan daas jirjiira una isu dhawaada amar diida ee waxba jiro. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airborkaba qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta ay soo gelaya waa in ishaaraysa la maqla halka qofku joog xariiq qofka meel loo xiro si aan nabadgelyadeena u qabano. Taynu halkan maanta u nimid inaan ummadda gaarsiino waa taa khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay. Marka inaanu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galo ayaa laga wada rabaa oo bartanu jiro waalkii laga soo bilaabay laga soo gelayay adnaamka raacdaan dhakhtarada halkan waad ka dhistay emergency-ga tendhooyin keenaya waa la dhistay gurmadkana diyaar baa looyahay. Waxay gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno inta halkan intay tahay kabashkabash gelimin waayo dalku mar walba emergency u leeyay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay. Dagaal baa dhici kara, dhibaato duufaan baa dhici kara, dhulgariiraha dhaaca, xanuunaa dilaaca. Marka qara waliba wuxuu leeyahay dee diyaar garowgiisa emergency-ga. Kaana waa jiraa, wasiirkan xalay baan wada hadalay, qorshahan inuu jiraa ogaaday, isagana ka warwarina. Idinkana waxaa laga rabaa aqoonti iyo adkaysiga dhakhaatiirta. Waa la idinla gelayaa, qara kooda waa idin diyaar. In meel kasta la idinkala hadlo. Ilaahayna waxaan ku baryayna dee inuu waxaan ku ambalinayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airborka shaqada wanaagsan qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo ambalinayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadooda maanta halkan ka socdaan. Taay horeysa ta airborka iyo maamulkiisa dee waxay la tahay Soomaaliya adduunkii ugu badiyay diyaaradaha afartan sannood kabtan diyaaradaha ahaa ee ilaa 737 kaciyay. Hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugayay xaaj. Dadka cid kaaga aqoobad maanta diyaarad lama hayo dakaa ilaa 66-kii wax ku duulaya Fokker iyo face count iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay hal badan uga tagto dad badan tababarto siyaalo badan oo kala duwan sharciyada garoonka muxuu yahay intaa aad qabateen waa ku maadsantay dadaal badan oo kale oo la sugayaa.